goobahan ganacsi muuqaaladooda aad arkaysaan xaalifiidkii wuxuu ahaa goobo ganacsi oo aad u camiran, balse ganacsatada qaar ayaa waxay ku mashquulsanaayeen ganacsigooda iyo xisaabinta nolol maalmeedka ama lacagaha maalinkii soo gala, halka ganacsatada qaar ay qorsheynayeen in ay sii joogaan ganacsigooda goobaha ganacsi ilaa ay waqtigii u qorsheeyeen in ay xiraan goobaha ganacsiga. Balse mar qura waxaa isbedelay jawiga, balse in ay xisaabta ganacsigooda ku mashquulaan iska badaayay. ganacsatada qaar ayaa nafahooda waxay kala baxeen musiibada xalay ka dhacay halkaani. Walow dadaalo badan oo la bixiyey kadib waxaa lagu guuleystay daminta dabkii xalay ka kacay isgooska Banaadir, ganacsatada qaarkood waxay dul taagan yihiin raadiga goobtii ay ku ganacsan jireen oo intooda badan ee dambas noqotay. Marka laga yimaado ganacsatada ku hanti beesha dabka, waxaa jira dan yar daasoon oo suuqa ku hoos noolaa, kuwaasoo xaalad adag la soo daristay. Goobta oo aanu tagnay waxaa nagula hadlay ganacsatadii dhibaatadu ku soo gaartay dabka iyo muruq maalkii oo nolol maalmeedkoodii kala soo bixi jiray suuqan basbeelay. Waxay noo sheegeen in ay u baahan yihiin gacan qabasho shacab iyo mid dowlo. Dabka iyo sida uu fiday, dabka wuxuu ka soo bilowday iridda Cadaani ka sokeysa ee Bushra, markaas ku dhegan cosmetics lagu iibi jiray, ilaa iyo wuxuu fiday luuqa qudaarta oo markaasi Hotel Paradise derbigiisi waa u jabiyey dabka oo alaabtii way ku duntay. Waxaa kaloo dabka culays u keenay oo ilaa iyo xilligan oo maalintii labaad xilliga weliba casir ay tahay, sababay waxa weeyaan cagaftii gurmad ka sameyneysa waxay sameysay in alaabta isku dumiso oo goobihii ganacsi kaliya ay ka fikirto dabka inuusan fidin ay ku dadaaleen, laakiin kama aysan fikirin hantida dadka dabka ku socda. Markaas wax ahamiyada lama siin, balse gurmadkii koowaad ee meesha soo gaaray wuxuu diiradda saaray inuu xakameeyo kaliya fiditaanka dabka. Balse anaga nin baa meesha ila dhashay, dukaan meherad ku lahaa, dukaan weyn ku lahaa. Hadsa waa ujeedo dukaankii waa basbeelay saaka subxigii ilaa iyo xilligan oo galabahan taaganahay, wixii oo gubtayna waa ugu gubteen, wixii aan guban oo markaas ceymalaha meesha ka daldalaynay. Runtii waan iska qadar rabi oo haatan anagu maana celi karin, waxaa celi karna ma ahayn, laakiin runtii waa wax musiibo ah oo meesha ka dhacay. Wallaahi waa dareemi kartaa qof la yiri ama hantidaadiya gubatay ama hantidi ninkula dhashaa gubtay, wuxuu dareemi karaa dareemayaa. Ma filaynin runtii, mana isdhahaynin, laakiin dee qadarta ma dhaafi karan soomaa. Qadar baan ugu dhacday, ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga noo qaboojiyo. Dhammaanteen intii oo hantidooda halkan ay ku gudbatay, beddel khayr qabaa ilaahay kaga baryaa. Waana ummad Soomaali waxaan u sheegayaa in dadkan hantidooda halkan ku gudbatay inay u soo duceeyaan ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Wixii ilaahay keena waa alxamdulillaah, waa ujeedaa xaalka soo yahay. Wax oo makiinadihii aad arkaysid qaar maxaa la dhahaa hadda waa tala bixinayo, maxaa la dhahaa isheeg daanooyin waaweynaa gaarin sisin yaroo maxaa la iyaduna qoydayo xagga waa ta taalla. Alxamdulilah imanka allaha nagu sugo. Yaa dabka dabku wuxuu ka kacay koronto, wuxuuna ka kacay guriga saddexaad oo lagu gado shoobinka. Hadda wixii ilaahay keena waa alxamdulillaah, waana nala saaciday oo hadda gurmad waa naloo soo diray oo waa naloo keenay niman daminaya, waa naloo keenay guddoomiyaha degmada iyo madaxduba waa noo imaadeen. Hadda alxamdulillaah waxaan u duceynaynaa dadka muslimka oo masaakiinta oo hantiiladoodii ku gubatay halkan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa beddel khayr qaba in ilaahay siiyo xoolo ugu maad soo deeqayno, xoog kalena ugu soo deeqmayna, balse ducada ayaan ugu soo deeqaynaa maadaama ay dadkayga yihiin, walaalahay yihiin, hantidoodii gubatay, wuxoodii baabi'een, booqashaan ugu nimid, meeshaan soo nimid, tacsibaan ugu nimid, in ilaahay wuxoodii uga samirkan samirna ka siiyo, beddel khayr qabana siiyo ayaan ugu soo dacayno oo ugu nimaaday.
عملیاش مش شخص تنها و گرگالی و وجود دست و آلنو گریاش دوونو گفتن ساعت آو حکب علمی عشق ماهن واسک گاجیسیهن و حرنا آنستی دقدق نوسا آبنتین ولایی مسلمین تا و هم کشخیس نمال گرگالی کل دبکی تاین علمی قحطی و کشورنا مال دایوی و دقدق نهی واسک گاجیسیهن نهی گریاش آو حمالین و گفتن مرکزی دقدق آه نوسا آبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصومالية ميل بيجوكت وانسلامة دلية دبت ميل بيجوكت بقى. أنا هذا واحد نين واحد هم يشان مراية. دت كم إذا هم ورستي أو دت كجناح سبتدي هو يشان يعني منطقة أنا جناح سي كلها بحيث إيش شيء خارق كم إذا إني حتى ملايين دولار ولا حاجة إني يشان هو جبتي. وما أنت إيش واحد أي كهيا أنا إيش جرنا أي كفر مرايين. مركا رنتي حالي يشان مصيبة كده عادي. دت بدنا أكون توي قفل بنا وحو هستو كواي. مرك دتك الصوماليات جذها الجوجا يدتك دبده الجوج أنت بروح عنو باقي لها إن دتك عن لوسو جرمده أو رنتي سدك دجالوسو جرمده أو يعني متق عن دولة الصومالية أو جرمته أو قبل كوسو جرمده أو جناح ستة الصومالية يسو جرمدان أو قرب تشوك يسو جرمدان أيام كتلة لها ديب وينه رنتي مشان كده عي أنا جا هانتي إذا سجارة شخصي هان المحل يري هذا إيه أن ما أنت لمي ده هاي أنت صو عروة إسحري سنة أما أنت صو بقار نينك يجو جبته وحب مرة أما ما أنت إله بيجو إله وين واحد ها أيا كورها يا قلبي جيجا آدي هذا وغن حي رنتي وحويا سيف هالهلا لا أيا نوي ما دي ساكي إن ده يجو واسح وين وان سكت جي هذا أيا خصو نقدها دنا أنت أسكلي معناها واحد لم رجودان ليابي وناد ولا يابي دبك أنت أسلق وحبابك كمان ريبين بمشي لبها عروة لبس صندقات ما أنا واحد كله ماشي كمهري مر رنتي أدي هذا عن أوجا حلم هاي بالشدة سدة أتك أوجا تيران يستن أيان كم يدهون أوجا ريا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحن لان لهي دتك كان مصيبة كل عضي الله سبحانه وتعالى بدل كذا وقير بدن هسيو ماشة واحد كده عي مصيبة سدى عن أشيدنا الأرهان ما في دار يو نكلي راد الكعسة أيان قلنا قانة دكان ماذا كان ماشة كوجبتي ماشة وأشيدان واحد كده عي مركا وحن لان لهي إلهي بدل كذا وقير قباسيو dadka kale oo beledka ku nool waxaan u leenahay waxa kan masiibada oo dhacaya maalin walba waa loo jeedaa aan dadku ina iska qabtaan ayaa loo baahan yahay suuqan ayaa ahaa isulsaar goobaha ganacsi isku wada dhagan yihiin taasina waa tan saamaxday in dabka kacay hal goob oo iska gudbo dhamaan meheradaha khasaaraha baaxadda leena uu geysto dawladduna wax war ah kama soo saarin xadiga khasaaraha Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.